دوقة عاصمة هرقيسة عبد الرحمن محمود عيدي سولتيكو أو شير جلايد كو قبتي حرونة دولة هوسة عاصمة هرقيسة أيا كغا هدلي أرمار دورة هو يكمدي هين ديار قروغة مناسبة دا سيدي دي توان كمي شاني لباتن قورة دا قرنمة دا سومالي لان وعاكلاو وكا هدلي ماير كا عاصمة دوم ولليه دوان لغا فلين دونا قودة هم با عاصمة دا هرقيسة وكو وجهان كروقات دا بلع دا عاصمة دا وحاكلاو شاقي ماير كون كغلاهان اي تاقير سيني هين هشيس كي دوان حكومة دا سومالي لان ايو دولة دا امارات كرد حماري وكو وجهنا دا كد بربرا يساق او شاقين هشيس كاسي وفايدة وين ولي هاي قودة هم با شعب كا اي حكومة دا سومالي لان dad dawladda hoose caasimada lahay dhamaan waxaan hambalyeeyo in bogaadintoona heshiiska madaxweynuhu la soo galay DP wad anagoo u hambalyeeyayna magaalada Burburana oo marka loo wado ee dhowrka nooc leh dayd ka tahay atay wadalka tahay atay tahay banka hawsha loo wado anagoo u hambalyeeyayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo team halkan ku maqan waxaan leenahay shalay la ta ka sanno waa heshiiskii ugu taariikhsanaa ee ay gaadhay bulshada Soomaaliland hambalyo weyn oo aan u tirinaa hadaan nahay dhammaan dawladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka waan hormar dalka u soo kordhay markay meel horumarto inta kalena horumar ku gaaraa Soomaaliland waxaan leeyahay dadweynaha waxay ka dhigi doonaan 50% ka gaadiidka boqol kilo soddon waxay la soo degaysaa boorum waxay la soo degaysaa Ethiopia marka halkaas soo maraan taasaa laga dhigi doonaa insha Allah hambal iyo waan leenahay duqa caasimadu waxa kale oo ka hadlay in dhawaan olole laga fulin doono caasimada Hargeysa oo ku wajahan kor u qaadida bilicda kuna beegan 16 bisha May 2015 maadaama uu madaxweynuhu imanayo Toyotole qolalihii dib aan u dhignay waxaan ka dhignay 16 bisha maanta isniinta waa olole qaran oo gudiga xeerkan ee bilicda caasimadu ay hoggaaminayaan aanu noo gudiga roobna ay diin May ololahaasi oo noqon doona maalinta isniinta ee 16 bisha عبد الرحمن محمود عيدي سولتيكو ماير كعاصمه وها شعبك كو دقن عاصمه هرقيسه او باقي انه او ديار غروبان حوسكا 18 مي ددوينها سيده او قيب قادن لهايين ايدين ميدا ورن او هبلينيا صف يا على سوقيه دقا يا ميغدا قا يجي تاغين علامانتا وخاد لا يا هنبليو انت كانو وخان لا سو غاد ددكينا مانتا واشن يلا تن سنو ايو تاغنahay waa ku qorni iskeenna aad u weynaan ayaa diilahayda inagoo gacanna ku xuseynaa ayaynu gacanna amnigeena ku ilaashanayna.